munaasibad oo lagu daahfurayay midowga shirkadaha Kaftoon oo ah shirkad laga leeyahay Somaliland iyo shirkada Rasatul oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Cumaan ayaa waxay labada shirkadood iska kaashan doonaan inay Somaliland keenaan sibirka Cumaaniga ah iyagoo imika dekedda Berbera ku soo xiray markabkii abid ugu weynaa ee dekedda Berbera ku soo xidha markabkaasi oo sida 940,000 oo kiisho u dhigma 740,000 oo tan munaasibadani loogu xafladeeyay midowga shirkadahan oo ka qabsantay gudaha markabkaasi waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka saaxilka degmada Berbera qaar kamida shirkadaha ka shaqeeya dhismayaasha iyo wulo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday gudoomiyaha shirkada Kaftoon Ahmed Maxamed Aadan iyo Cabdi Xakiin Maxamed Xasan oo kamida mas'uuliyiinta shirkadaasi ayaa waxay ka warrameen midowga shirkadahan ka mid uu baan doonayaa inaan halkan taabto Rasmus Smith Company oo ahaa runtii 22 sano dambeysay company ka caan ahaa dalka Somaliland oo aad moodayso inuu meelo gaar ah ku xidhnaa inuu furfurmay oo hadda waxaanu cadeynay bulshada inta reer Soomaaliland gudaan iyo meel kasto oo simidkaasi gaari jiray dhamaanteedba in shirkadaasi oo runtii si qaldan loo isticmaalay magaceeda ay noqon doonto mid ummadu ay u siman tahay annakuna aanu nahay aanu Kaftoon simid company nahay saaxadda company cusub oo ku soo biiray iyadoo aan markii hore fiilkan aanu ku jiray haddana aanu si gaar ah aanu u daneynay inaanu ka mid noqono dadka sida gaarka ah isha ugu haya ee maaragtay ka ganacsada hadii la qadaro iibinta sibirka ee maaragtay Raj Smith marka hadan noo degaya ama markabkan noo yimi markabkan sawal loo la socotaan wuxuu siday 1 milyan oo kiish in ku dhow buu siday 940,000 oo kiish ayu siday oo u dhiganta 740,000 oo tan markabka faaligiisa sibirka noo yimi maal ashuurta iyo bareeskiisa iyo kuskiisa marka la isku daro waa 4 million about 4 million buu ayu taagan yahay kulli waa faa'iido u soo kordhay wadanka Soomaaliland sibirka quality aanu keenay ee aad adarkaysan la daabulayo suuqa la galiyay waliba 50% suuqa wana ku sii doono waa iibsamay dhamaantii Chono isaguna u hadlayay shirkadaasi Cumaaniga ah ee Raisatul ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la shuraakoobo shirkada laga leeyahay Somaliland In Somaliland with our partners new partners and old partners and all partners as we have always been Kaftoon Cement our new partners have brought us once again with a fresh look into Somaliland we thank them for it Kiil Cabdullaahi oo ah shirkada Nilfa oo ah ajensiga markabkani soo xiray iyo Maxamed Cabdullaahi Miro oo isaguna ahaa mas'uulka fududeynaya dejinta markabkani 1 billion iyo 700 million oo bool iyo kutu kuna dooro dhigadana waxaan usubay shirkada DB wala ma ahan dhalinkii dekedda ayaan ina ku sumay lacag kutu kuna dollar waa ama 60,000 ilaa 60,000 dollar waxay noqonaysaa boor charge oo wakaaladda dekedaha iyo hay'adii hoos yimaynaya ayaan qaadanaya intaas oo dhan waa intaas waa inta dekedda iyo dawladdu u xaroolaysa laakiin waxa jira muruqmaalkii iyo gaadiidkii ayaa waxay ka faa'iido qaadanayaan lacag u dhiganta ayaa 600,000 oo dollar ku dhawdhow waa agentku wuxuu ka mid yahay agentada ka jira dalka runtii markabkan wuxuu ka mid yahay maraakiibta ay qabto agentku walow uu markabkan kaga duwan yahay maraakiibta kale oo ka waawan yahay xagga xajmi ahaan iyo xagga culaysku sidaba iyo daraafku ku taagnaa wax Ilaahay noo suurta geliyay ka ejen ahaan inaan ku soo dabarno aanu ku soo xirigelinno dekedda maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur ciidan gudoomiyaha gobolka Saaxil injineer Axmed Ismaan Xasan iyo marti sharaf kale iyo waliba mas'uuliyiin ka socda shirkadayaasha dhismaha oo intii munaasibadda socotay hadal ka soo jeediyay waxay soo dhaweeyeen midowga labadan company ganacsigu sidiisaba wuxuu u daneeyaa dadka shacabku u daneeyaa haddii ganacsi soo kordho ganacsigaasi inta badan wuxuu u daneeyaa dadka iyo shacabka waxaan kaloo idanu mahadcelinayaa shirkadda Kaftoon oo anaga laftigayaga oo tijaar Cumaanana soo casuuntay shirkadan midna waxa la yiraahdaa The Group Overseas una soo casuuntay inaanu ka soo qayb galno xafladan weyn ka iibsanaya ka dhisanaya anu waxbaan dhisaa waa siduu sheegayo odag iminka $14 iyo $5 labadaba waan siistay marbaa jirtay $3 iyo bar ahaan jirtay
kolka meeshana u dhinkeenu u burburay dagaal baynu ka soo baxnay dib u dhis baynu ku jiraa dib u dhiskaasi wixii inaga caawinayo oo dhan waa wax inoo soo kordhaya aad iyo aad markabka inta leeg baa dhaqaaliin ugu soo aaminteen markabkan oo xadigiisa aan hore ugu soo xidhanina oo adduunka inta leeg sidana hadana waxa ku soo aaminteen dakadiinni labadaas markaa ilaahay subxaana watacaala oo sababa u albaabadeedu ku furayo cid kastoo ida xaasiday cid kastoo iskii hortaagtaana dee ilaahay xaggiisa aabad ka haysataa farajo cidna iskii hortaagmayso marka cidnaha ku niyajabina ay labadaa shirkadood galeen sibidhka cumaan waa sibidh fiican oo runtii muddo fara badan dee dalkan ka shaqaynayay kaas maanta waa shirkadan kaaftoon keentay erigaas aba naga fulay naga kaaftoomaybaalkii naga googu'i jiray xun baan iyaga ku dardaarayaa marka muddo dadka la qabadsiiyo ee sibirka oo muddo socdo buu kala guyi jiray.